gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa abaar 12kii habeenimo xalay waxay kormeereen xarunta wargeyska Dawan iyo sidoo kale madbacada qaranka ayagoo wali mas'uuliyiintaasi wada tirakoobka shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xarumaha laamaha kala duwan ee dawladda. Waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha wargeyska Dawan Said Mire mas'uuliyiintaasi ugana warbixiyay shaqada ay hayaan. Waxaana hadaladiisa hay'adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adda shaqaalaha kuwaas oo hubinayay ama u kuurgelaya qaabka ay u socoto shaqada madbacadu iyo wargeysku habeenimo, gaar ahaan ay si gaar ah u hubinayaan oo xaqiiq raas ahaayeen inay taabtaan shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee ku shaqeeya mihnada farsamada balse aan ahayn qaar qualification kale leh ama digrii ama shahaadooyin kale sita, si loo qiimeeyo nin walba dee greedka uu xaqa u leeyahay iyo meesha uu ku habboon yahay inuu ka galo shaqada dawladda. Uu uga galo ayaa waxay go'aansadeen inay hubiyaan oo ay taabtaan qof walba isagoo shaqadiisi gacanta ku haya. Marka farxad bay noo tahay annagana runtii, haddaanu nahnay bahda Dawan Group aad baan ugu soo dhaweynaynaa gudoomiye. Waxaan ku leenahay ku soo dhawaada adigii waftigaaguba ee Dawan Media Group waa saq dhexe. Waxaan filayaa cid kale oo xukuumadda ama dawladda ka tirsan oo saacaddan soo jeeda annagoo dee ay joogta noo tahay oo habeen walba istaa usoo jeedno aanu gacanta ku haynay imankasta aad arkaysay dee shaqadii daabacaada iyo diyaarintii wargeyska iyo idinkoo hay-adii shaqaalada tins kormeeraya oo hubinaya oo reformkii iyo dib u habeyntii shaqaalaha awoodeen doonaya inay qof walba halkiisa ku taabataan mooyaane ismalihi cid kale oo dawladda u shaqeynaysa ayaa saacaddan soo jeeda. Alla ilaah dii laga tagayo ciidamada iyaguna difaaca ku jira ee waddanka nabadgelyada sugaya ayaa lagu hurdo ayaa iyaguna soo jeeda. Laakiin marka civil servant dadka laga hadlayo ama shaqaalaha rayidka uma mala inay saacaddan cid soo jeedo. Marka runtii farxad bay noo tahay inaad nala aragtaan hawsha adag aanu qaranka u hayno, inaad noo timaadaanna soo booqataan. Maanaan arag cid saacadahan oo kale weligeena soo booqata ama noo timaada. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan halkan ugu nimi inaynu soo kormeerno soo eegna shaqada kala duwan ee qaranka socota, kasoko aqoonta qalinka xirfadlayaasha ee mihnadlayaasha waaya aragga muddada badan soo jooga inaan soo kormeerno xaggooda ku saarna shaqada wanaagsan iyagoo qabanaya, subaxnimadii saakim aynu saragnay iyo subaxyadii ku horreeyeyba inaanu habeenimo soo aragnay iyagoo shaqadoodii gudanaya. Fariintan caawa laba fariimood bay u tahay dhammaanba cid walba. Kow, bulshada fariin bay u tahay oo waxay muujinaysaa shaqaalaha dawladda hadday u yaqaaneen in qolooyinka qaarkood inay nastaan ama meel inta laska ogolaa laska ruuxo oo shaqooyin badan aanay ka dhicin. Fariin waxay u tahay ilaa 12kii habeenimo dad shaqeynaya inay jiraan oo saraakiil caafimaad, saraakiil warbaahineed, saraakiil ammaan, saraakiil kala duwan inay jiraan oo qarankan intay hurdaan iyagoo adeegayo shaqeynaya inay jiraan bay fariin bulshada u tahay. Mushaharka laydinka qaado cashuurta ama waxyaabaha kale laydinka qaado mushaharkiinaasi ma dayacmee dad baa idinku shaqeeyay oo ku halgama. Inta ama caaglaha ama caajiska ayan doonin inay mushaharka ku shaqeeyaan. Dabcan dib u habeynta shaqaalaha dawladda soo qaban doonta oo ka saari doonta, laakiin waxaad ku boga niyad samaataan inay jiraan dad idinku shaqeeya shaqa lacagtaas. Qolooyin kale shaqaalaha dawladda inta madax taabashadan socotay islahaa aroortii intaad timaado isdiiwaangeli dabadeedna cid malaha ka daba imanaysa ma jirto inaad khiyaamisiis ku haystay. Waxaa leenaa caawa waa u bilow hawshii kala bar baan u maraynaa. Wixii ka dambeeya waxaan ugu talagalnay kormeerro kadisa inaanu hadday noqoto caafimaad dhakhaatiirta saraakiisha kale ee jooga meelaha inaanu mid walba ku kormeerno qof walba magacaa uu noo sheega wili meeshii uu wili waan ka shaqeeyaa in lagu soo kormeero lagu soo arko. Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.